xilli maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ay ridaysay xukunno kala duwan ayaa maanta saddexdeed sano oo ka mid ah kuwii hore loogu riday xukunka dilka ah lagu fuliyay duuladka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose garsoore ka tirsan maxkamadda Racfaanka ee ciidamada ee maamulka Jubbaland Sheikh Maxamuud Isaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay ragan maanta la toogtay maxkamadda Racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada ay ku xukuntay labada nin ee kala ah Abdullahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Abdi Rashid Hassan Ahmed oo 28 jir ah kuwaasoo Abdullahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yiraahdo Muhubbo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisi oo si ula kaca u toogtay xilli ay ahayd 2:15 taasoo markhaati cad loo helay iyo ninka la yiraahdo Maxamed Abdullahi Xirsi waxaa dilay ninka la yiraahdo Cabdirashiid Xasan Axmed oo ahaa 28 jir kaasoo asaguna muran dhexmaray si ula kaca xabad ku dhuftay una dhintay marxuunka labadaas qof oo ahaa shacab ayay dileen labada qof taasoo maxkamaddii darajadii koowaad ay ka qaateen Racfaan aynan soo qoranin wax Racfaan ah iyadoo loo deliishanayo aayadda 178 ee suuratul baqara walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab iyo qodobka 134 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wabillaahi tawfiiq raggan maanta lagu furiyay qisaasta ayaa kala ahaa Cabdullaahi Asad Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidanka daraawiista ee maamulka Jubbaland horeyna u diray xaaskiisii Muhubbo Maxamed Guure iyo Cabdirashiid Axmed Xasan oo ka tirsanaa ciidanka booliska ee Jubbaland horeyna u dilay Maxamed Cabdullaahi Xirsi iyo Aadan Cabdi Muumin oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland horeyna u dilay Cawil Colow Xasan